Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha iyo Dalxiiska Soomaaliland Maxamuud Xasan Saacad Saajin oo maanta warfidyanka kulan kula yeeshay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay cabasho ay wasiirka u soo gudbisay shirkadda DPL ee gacanta ku haysa marsada Berbera, taasi oo sheegay in xukuumadda Soomaaliland aqbashay cabashadaasi, isagoona sidoo kale wasiirku si qoto dheer uga hadlay cabashadaasi, sheegayna inay tahay cabasho sax ah oo ay shirkaddu u soo martay sifo sharci ah. Sidoo kalena waxa uu wasiirku xusay in ay shirkaddu wax beddel ku samaysay lacagtii ay ka qaadi jireen alaabaha ka soo dega kana dhoofa dekedda Berbera. Waxaana intaasi sidoo kale wasiirku hadalkiisa uu ku daray in ay sabab u tahay amarkaasi ay ku soo rogtay alaabaha ka soo dega kana soo dhoofa dekedda Berbera isbeddelka dhinaca lacagta ee sarifka. Markaan dhegaysanay cabashooyin isaba jooga oo ka yimiday DP World lana xiriira serviceka ay qabtaan, markaan eegnay een aad u fiirinay, markaan la tashanay wasaaradda maaliyadda, waxaa caddaatay in DP World dacwadda ay soo jeediyeen ay tahay tusax. Annagoo eegayna markii wax lagu dhawaaqo walayska uu leeyahay DP World, waxaan ka dalbannay dalabaadkooga inay laba jeer u kala gooyaan oo ah bishan Maarj 12-keeda laga bilaabo tafaariiqdoodu ay noqoto halkii ay 7 kun ka ahayd 8,500 oo shilina halka dollar. 12-ka bisha lixaadna ay ku macaamili doonaan sicirka suuqa. Sababtu waxay tahay markay soo galeen suuqa sarifkan doolarka iyo shilinka 7 kun buu ah. Sarifkii doolarka iyo shilinku wuu kacay iyagu, laakiinse halkii bay fadhiyeen. Markaan dhuuxnay arrinta meesha taalana, waxaan u aragnay inay sabar badan muujiyeen. Sidaa la ajligeed waxaan u ogolaanay in ay xaq u leeyihiin, waxaan ogolaanay inay xaq u leeyihiin inay maadaama iyaga nafaantoodu ganacsata yihiin ay sicirka suuqa moogta ku macaamilaan. Sicirka suuqana umaan ogolaan mar kelihaate inay markaati soo boodaan. 2 jeer baan ka dhignay. Waan ognahay dad badan oo cabasho ka muujinaya. Cabashada marka dhinaca dhaqaalaha loo eego, dhinaca suuqa marka loo eego, dhinaca caqliga marka loo eego, waa cabasho madan. Laanna waxa weeyaan ganacsatadu wixii ay ku iibinaysay markuu 7 kun ahaa, shaatiga ay siiniyeen 7 kun ay siiniyeen 7 kun oo shilin buu imikan. Marka cashuur markay serviskii bixinayaan, 7 u celinayaan, 3 ma ogtahay meesha way ka baqantaa. Taasi waxay ku keentay khasaare badan DP World iyo dowladda. Waxa uu wasiirku fariin adag u diray shacbi weynaha iyo ganacsatada reer Soomaaliland ee alaabtoodu taala dekedda Berbera, isagoona uu sheegay inay shacabkaasi u hoggaansamaan amarka shirkaddaasi. Waxaan amar ku siinay ganacsatada alaabteedii kala bixila boorka, iyagoo ku andacoonaya arrintan in ay si degdeg ah ugala baxaan boorka. Hadday ugala bixi waayaanna, waxaa xaq ku noqonayay mutaysanayaan Dembridge iyo weliba ganaax. Waayo waxa weyn qofku hadduu wax sharciga waa maalmarsan aw la yimaadoon u ogolaano, dee dembi bay hadlahay. Sharci weyn arrintani, waa inaa sideeda loo fuliyaa. Soomaali Cabdi Axmed Karinle, Kaalsaan TV, Hargeysa.